aad iyo aad baan idiin salaamaya. Saaxiib ama saaxiibtinimadu waa wax aad iyo aad u qaali ah. Qofku cid walba saaxiib isagama oran karo. Yacni saaxiibtinimadu waa wax ka dhasha isfahan, isla jaanqaad laba qof dhex mara, wadad aad isu fahma, wax badanna ay mideeyaan. Matalan, dad yaraantoodi isla soo jaanqaaday oo si fiican isu fahmay, waxay dadkaas dabeecad fahmay, oo isdhaqan fahmay, oo isfikir fahmay, isaragti fahmay, yacni waa dad mugti aad isugu xirmay, dadna markii dambena isla wada socday, waxbarasho wada tegey. Haddii doonaan wax doorto, wax wada doorto, wax wada barto, ama wax kala duwan ba kala doortay, dad markasta ay wax wadada ay wax mideeyaan, oo markasta aad wax uga tashada, sir isku aamina, afkeenu waa isu ammaan. Yaa, ogtahay, ay ka dhaxayso. Marka, qofku wuxuu yeelan karaa, dadka noocaas oo kale, dadku in kooban buu yeelan karaa. Dadku dhan saaxiib lama noqon karo, laakiin asxaaba la noqon karaa. Dad si fiican isu yaqaano oo sheeka wadaago oo mugti isfahmo oo wax qof wuu yeelan karaa, laakiin tiro go'an oo dadka wixii adigu shan, laba, saddex, afar haddaad doonaan, yacni tiro go'an ayuu qofku si fiican ugu xidhmi karaa. Marka dadkaas lama kala koro oo wadad isla jaanqaada, xagga aragtida isla jaanqaada oo mugti marka wadad wada socda, laakiin qof hadaad aragto dadkii isla soo koray, dadka qaar baa waxbarashada kala leexda, aragtida kala leexda, waayo bini aadamka garaadkooda wuu kobcaa. Oo marka dadka qaar baa aad u kobciday, aad waxbarashada kobcisaa, waayo aragnimada kobcisa, qofku inuu aad u akhriyo, aad wax u raadiyo, qofku xogta xogaha fara badan uu helaya kordhisa, qofku dayinuu adduunka mar oo socdo oo siru fil ard, yani qofku inuu wax arko, inuu qofku aad wax uga baaraanto ayaa kobcisa. Marka qofna haddaan halkii ka dhaqaaqin, marka islama jaan qaadi karaan. Marka saaxiibka wanaagsani waa wax aad u qaali ah, aad u qaali ah. Waxa weeyaan in qof turaalo leh oo birmi geyda leh, ogti xisaabtan leh weeyaan. Marka cid walba saaxiib lasagama oran karo, saaxiibku waa wax aad u qaali ah. Qofka saaxiibkana qofku wuu ilaashadaa. Saaxiibka laguma danaysto, lagamana danaysto, waa lala danaystaa. Yani waxa ay saaxiibku xubin waa qof lagu xisaabtamo oo la ilaaliyo weeye. Marka imika mararka qaar waxay muuqataa dad badan inay ka qaldantahay inaan cid walba saaxiib laisaga oran karin. Gabarba waxay ku tiri inaanay saaxiib ahaan jirin ayay hooyadu wax ku oran jirtay. Yani waa eray aan aad iyo aad u fiicnayn, waa eray yani dadka saaxiibka leena jir kana jir, waa munaafaqnimo mugti, subxaanaka yaa cadiim. Marka taas waxay caddaynaysaa labada qof inaanay sii wada socon karin ba qofku marka aragtidiisu furan tahay. Aad baan idiin salaamayaa. Saaxiibka wanaagsan ama saaxiibada wanaagsan, dumarte rag iyo dumarba, hala is ilaashado. Waxaan shukuur xumus ugu dhaafay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.